halka ma dhanka wararka daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Qatar oo soo gaaray magaalada Muqdisho lana shiray Faadi Yaasin Xaaji Daahir waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaad warkeenna ku daawan doontaan waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa afar qodob oo ka soo baxay shirkii Roble iyo Imaaraadka Carabta haddaba muxuu yahay qodobada ugu muhiimsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan waxaan sidoo kale warkeenna ku soo qaadan doonaa hogaamiyihii Daacish oo si la yaab leh u dhintay haddaba maxaa keenay warkanaga iyo qayb ka tahay waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa wadahadalladii u dhexeeyay madaxweyne Farmaajo Cabdicasiir Laftagren iyo Axmed Qoorqoor oo meel wanaagsan maraya iyo madaxweyne Farmaajo oo go'aan culus qaatay qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal aynu ku bilownay saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Qatar ayaa waxay soo gaareen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya kulankooda ayaa waxa uu daarnaa doorashooyinka dalka waxayna kulan degdeg la qaateen agaasimiyihii hore ee hay'adda muqabaraadka Soomaaliya ahna la taliyaha amniga ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo u qaabilsan dhanka amniga faadi yaasin xaaji daahir kulanka ayaa wuxuu ka dhacay hotel dikale ee magaalada muqdisho saraakiisha ayaa waxa sidey diyaarad gaar ah oo ay leedahay qatar airways waxaana la sheegay inay waday malaayiin dollar oo loogu talagalay in doorashooyinka ay qayb ka noqoto dowladda qatar ayaa lacagtaasi waxay kaga jawaabaysaa lacag la sheegay maxamed xuseen roble inuu ka soo qaatay dalka imaaraadka carabta waxaana ay sheegtay dowladda qatar lacagta laga keenay imaaraadka inay labanlaabi doonto islamarkaana ilaashan doonto xiriirka ay la leedahay soomaaliya tallaabadaas waxaa si weyn u soo dhaweeyay maamulada taageersan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda kuwa uu sheegay inay qayb weyn ka qaadan doonto doorashooyinka iyo loolanka adaaga ee nabad iyo nolol ay u galayso hoggaaminta dalka inkastoo horey wasaaradda maaliyadda u sheegtay Soomaaliya inay gaartay isku filnaansho buuxda isla markaana lacagta gudaha ee canshuuraha ee ka imaata shacabka Soomaaliyeed waxgaradka Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa ku sugan kuwa uu qayb weyn ka qaata in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay horumar gaarto ayaa markan waxa muuqanaysa inay sii socdaan dadaalladaas sidoo kale dowladdu waxay soo dhaweyneysaa deeqaha caalamiga ee dalka soo gala kuwa uu loo arko inay qayb ka noqon karaan jiritaanka dowladnimada Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxay muujinaysay kabasha adag waana tan keentay in maanta si degdeg ah dhaqaale loo helo isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u soo dhaweyso si walbaba Soomaaliya waxay door bidaysaa in dhaqaale loo helo hanaanka doorashooyinka waana mid keentay in si degdeg ah dowladda federaalka ay u dalbato qorshe malaayiin dollar loogu maalgelinayo dowladda federaalka taasina qayb ay ka ahayd qorshayaal dhowr ah oo dowladdu u dejisay in la helo hanaan maaliyadeed oo aad u wanaagsan kaas oo dalka iyo dowladnimadaba u dhabaha u xaaraya in Soomaaliya ay ka mid noqoto wadamada qaniga waxay Soomaaliya sidoo kale u baahan tahay dhaqaale ay ka hesho wadamada khaliijka waxayna soo dhaweyneysaa lacag ka soo qadar ka timaada saraakiisha qadariyaanka iyo hotel dikale waxay sidoo kale shir gaar ah kula yeesheen mas-uuliyiinka socotay maamulka gobolka Banaadir uu ku jiro gudoomiye kuxeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Cali Yara Cali waxayna ka wada hadleen qaabka ugu habboon ee loo taageeri karo dowladda federaalka Soomaaliya xubna abaabulan oo loo yaqaano akaabirta nabad iyo nolol ayaa saacadihii la soo raafay waxa ay qabanayeen kulamo joogta kuwa ay kaga hadlayeen dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka hor socodinta howlaha doorashooyinka iyo sidoo kale dhaqaalaha laga maarmaanka u ah doorashooyinka dalka wadahadalladaas ayaa la fahamsan yahay inay qayb weyn ka qaateen dib u dhiska maaliyadda dalka waxaa sidoo kale la fahamsanaa in ay dhabaha u xaari doonaan dhaqaale badan loo helo hanaanka doorashooyinka si Soomaaliya ay u gaarto isugu filnaansho dhanka dowliga si walbaba kulamadu waxay ahaayeen kuwa joogta islamarkaana dhinacyadu waxay ka wada hadlayaan qaabka ugu suurtagalsan ee dowladnimada Soomaaliya lagu dhisi karo isla markaana dhaqaale loogu heli karo marka laga soo tago arinta qadar waxaa qodobo ka soo baxeen shirki u dhexeeyay maxamed xuseen roble iyo sidoo kale dowladda imaaraadka carabta afar qodob ayaa ilaa xilligan la xaqiijiyay inay shirkaasi ka soo baxeen sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliya kadib booqasho afar cishe oo ku tagay gudaha magaalada Abu Dubai ee caasimadda dalka isku tagay Imaaraadka Carabta Roble ayaa intuu joogay isku tagay Imaaraadka Carabta wuxuu kulan madwan
laqaatay madax ka tirsan dawladda sida dhaxal sugaha iyo madaxweyne ku xigeenka. Wuxuu sidoo kale la shiray hay'adda bisha caasa iyo hay'adda kale oo samafalka u qaabilsan dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Haddaba maxay yihiin qodobada ugu waaweyn ee ka soo baxay? Waraalka soo baxay xafiiska Roble ayaa lagu faahfaahiyay qodobada. Roble uu kala hadlay Abu Dubai, kuwaas oo lagu soo koobay ilaa 4 qodob. Horumarinta xiriirka iskaashi ee Soomaaliya iyo Imaaraadka u dhexeeya ayay ka wada hadleen. Fududeynta fiisooyinka dadka Soomaaliyeed ee u safra Imaaraadka Carabta ayay sidoo kale ka wada hadleen. Dhoofka xoolaha Soomaalida ee loo iibgeeyo dalkaas ayaa sidoo kale ka mid ahaa qodobada. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa gurmadka dadka ay sameeyeen abaaraha ku dhuftay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Socdaalka Roble ee Imaaraadka ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana dalku ku jiro xaalad doorasho. Sidoo kale uu taagan yahay khilaaf ka dhexeeya xafiiska Roble iyo kan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa aad u hooseeyey muddooyinkii ugu dambeeyey kadib markay isku dhaceen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu sheegay Soomaaliya inay dhexdhexaadka noqonayso khilaafka khaliijka ka dhexeeya xilli Imaaraadku uu doonayay Soomaaliya inay si gaara u taageerto Sacuudiga iyo Imaaraadka, islamarkaana la iska iloobo dowladda yar ee qaniga ee loo yaqaano Qatar. Qatar ayaa sidoo kale waxay dhaqaale fara badan ku bixisay Soomaaliya, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo dhistay jidadka waaweyn ee caasimadda Soomaaliya ku xira gobollada dalka qaarkood. Qatar ayay Soomaaliya sheegtay inay tahay saaxiib siyaasadeed, islamarkaana la difiri karin xilli walbana Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta sharafka iyo karaamada dalkaas. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in qorshahaasi ay qayb ka tahay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ay qayb ka noqdaan horumarinta dowladnimada, islamarkaana taasi ay horumar u sameynayso dowladnimada Soomaaliya. Go-aanka dhexdhexaadnimada ayaa wuxuu ahaa mid geesinimo leh, taas oo wadamada caalamka Soomaaliya ay dhexdhexaad kaga noqotay, maadaama dalku uusan xilligaasi lahayn dowlad awood military dhisan, sidoo kale dhaqaale dhisan, islamarkaana iska difaaci karta faragelinta kaga imaanaysa wadamada shisheeye. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa magaalada Muqdisho kulamo uga socdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeedka oo looga wada hadlayay xiriirka iskaashiga dhaqaale ee dalalkaasi ka dhexeeya, danaha wax ku oolka ee dhinacyada, iyo sidoo kale sida dhinacyadu isaga fahmi karaan ajenda qaran, taas oo dalka u abuuri karta guulo siyaasadeed isfaham la gaaro. Iyo sidoo kale dhinacyadu waxay si weyn u doorbidayeen in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u abuuri karo fursad dhaqaale, mid ammaan, iyo sidoo kale iskaashi joogta. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ciidan uga baahan dowladda federaalka ayaa waxa ay sheegeen in xilligan u baahan yihiin taageerada, isla markaana ay soo dhaweynayaan qorshe qaran oo kastee ka ah dowladnimada Soomaaliya lagu taageerayo si loo helo ajenda midaysan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana ay u gaari karto awood midaysan. Waxyaabaha sida gaarka ay ugu wada hadleen waxaa ka mid ah in hogaamiyaasha ay isla meel dhigaan jaangooynta siyaasadeed ee dalka, iyadoo awood qaybsiga beelaha 4.5 loo qaybinayo saraakiisha ugu sarreysa dowladda. Mar haddii shacabka Soomaaliyeed ay helayaan madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor, iyo sidoo kale guddoomiye baarlamaan Cabdicaziz Lafta Gareen, wax weyn ayay ku tilmaameen tallaabooyinkaas oo loo arko inay dhisayaan dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay qayb ka tahay horumarinta dalkani ugu jiro kaabayaashiisa dhaqaalaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu u muuqdaa mid qaatay go-aanno adag oo dhanka siyaasadda, wuxuuna sheegay xilli walba inuu diyaar u yahay in dalkan kobciisa dhaqaale, awooddiisa militari, siyaasaddiisa, iyo sidoo kale dadaalada u muuqda in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kor loogu qaadayo lagu sii dhiso. Soomaaliya iyo sanadihii tagay waxay si weyn u baahneed in kor loo qaado kaabayaasha dhismaha dowladnimada, sidoo kale waxay u baahneed in shaqooyin laga qabto, sidoo kale kor loo qaado dadaalada wax ku oolka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay ku gaari karto ajenda midaysan oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay ku dhisayso kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kale ay kaga hortageyso caqabadaha ku hor gudban dowladnimada. In la helo dowlad sal adag ayaa qayb ka ahayd dadaaladii madaxweyne Farmaajo uu ku galay ololaha doorashada, taa u muuqata haatan mid laga dhabaynayo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sidoo kale go-aan culus ku qaatay in xildhibaanada soo baxaya ay noqdaan kuwa taageersan fila Soomaaliya, iyadoo kuraasta gobolka Gedo si weyn dhinacyadu ay ugu hayaan. Kuraasta Gedo ayaa loo arkaa kuwa ugu muhiimsan xilligan ee ka imaanaya jubbooyinka, maadaama 16 kursi ay yaalaan xarunta gobolka Gedo, kuwa oo laga maarmaan u ah inay ku soo baxaan xubno ka tirsan dowladda federaalka. Xubnaha ku soo baxaya kuraastaasi loo qorsheeyey waxaa ka mid ah kulan hejis oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hadda muqaabaraadka Soomaaliya. Dhowr sarkaal oo ka tirsan hay-adda muqaabaraadka ayaa loogu talagalay inay qayb ka noqdaan doorashooyinka dalka, islamarkaana xilal sare loo doorto. Fahdi Yaasiin, Yaasiin Fare ayaa ka mid ahaa
kuwa u haatan yasi farin u soo qaatay halka faad yasiin loo saadaalinayo saacadaha soo socda inuu ku soo baxo doorasho ka dhacda xarunta gobolka Hiiraan ama Jowhar loo soo raro si la mid ah kulan jiis halkaas ayuu ka soo baxayaa madaxweyne farmaajo go'aankiisa waa inay soo baxaan xildhibaano u adeegaya danta qaranka isla markaana u adeegi kara jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si hagar la'aaneed waxaana looga baahan yahay dadaal dheer iyo qorshe isku xiran iyo in jamhuuriyadda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay go'aansadaan dowlad loo dhan yahay oo shacabka Soomaaliyeed kalsooni ku haystaan go'aanka farmaajo ayaa lagu tilmaamay mid u adeegaya horumarka dowladnimada isla markaana kor u qaadaya dalkan horumarkiisa gudahan daawadayaal intaasi waxaan ogaag warka dhanka wararka tan inta markala kulmayno xaqiiqda ina sida ay nabad galiyo.